السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا الله وملك استو جوكتان بوايد السلامي وحن ربعين ان اذن لو داقو وحوغا واربحين او كسابسان عذر كي كورونا فايروس او فربا ان رنتي كوايا دون كوردن مغالا قارهان ان كنو الله سيالة واشنطن او رنتي ميش مرايكان كاو آد كدد كاو لمن ايان الى هدا تقريبا وحان فيليا تضبات كهر بايد مركيان اعلامين ايان لها قف كي قهر ريبا كل انتي ee maantoon idin la hadlayo dadka dhimashadu waxay maraysaa 38 qof ee state kan kaliya 30 qof ba ku dhintay 373 qofna maanta waa dadka u jeefa sidaas daraadeed ee waxa la soo rogay oo state ka looga dhawaaqay maanta 250 qof ka badan inayna meel isugu iman karin ee qaybti caafimaadka iyo qaybti xukuumadu intuba ay isku raaceen arintaas marka ay timid waxay saameyn weyn ku leedahay meelahi cibaadada sida masajidda oo kale ee jumcada ayaa inagu soo aadan dadka masajidka isugu yimaaday waa dad badan oo kun kor u dhaafaya sidaas daraadeed waxaan ka fikireynay sidii dadka la yeelayo ee in jumcooyin badan oo kala duwan la tujiyo iyadan ummada la xukumi kareynin waxaana noo soo baxday in jumcada la xiro jumcadan iyo jumcada ku xigta labada jumcaba uu xiran yahay masaajidka Abu Bakar maalinta jumcada ah salaadaha inta kale waa lagu tukan insha Allahu ta'ala dadweynaha reer Seattle Washington masaajidka iman jiray waxaan rabnaa inay ogaadaan oo jumcada ay ku talagalay inaynan isku imaanin dadka waxaan kula talinaynaa u sheegaynaa sharciyan haddii jumcadii sabab sharci ah looga joogo waana arrin keenaysa in ay cudurdaar u noqoto inaynan jumcada imaanin maadaama arwaaxdoodii iyo naftii loo baqayo mafsadadana la rabo in la awdo intaynu maslaxo raadin lahayn sidaas daraadeed dhuhr ha iska tukadaan jumcada guryahoodana ha ku tukadaan insha Allahu ta'ala ilaahi subxaanahu wa ta'ala meel aan joognaba ha inaga badbaadiyo cudurkan iyo cudurrada kaleba dadka muslimiinta ana meelay joogaanba ilaahi subxaanahu wa ta'ala ka wada badbaadiyo allahumma inna na'udhu bika min albarasi waljununi waljudami wa min sayyi alasqam jazakumullahu khayr wa barakallahu fiikum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh